qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha magaalada Bahridaar waxayna sheegeen Tigreegu in ay wadaan howl argudsi ah sidoo kale dhanka kaleete afayeenka ciidamada Itoobiya oo hadlay waxa uu sheegay in aysan jiri doonin wax naxariis ah lana soo qabqaban doono hogaanka ugu sareeya ee TPLF madaxweynaha Itoobiya oo isna dhankiisa hadlay ayaa 72 saacadood u qabtay madaxda TPLF inay isku soo dhiibaan hadaba daawadayaal waxaan kula wadaagi doonaa xogo sir ah oo ku aadan dagaalka Itoobiya halka uu marayo iyo xogihii ugu dambeeyay oo ku saabsan halka uu dagaalku marayo cidda ku gacan sareydo hase yeeshee daawadayaal inta aanan kula wadaagin warbixinadan oo dhameystiran fadlan marka hore muuqaalka leegaray maxaa yeelay waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardar inaynu maalin warbe warbixin cusub idin soo diyaarino sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalkeena subscribe dhahanayo gambaleelkana u fur hadaba daawadayaal waxaynu ku bilaabi doonaa ugu horeyn shacabka ku nool caasimada gobolka Amxaarada ayaa sheegay in ay saaka maqleen qaraxyo xoogan kuwaas oo ka dhacay magaalada Bahridaar waxaana looga shakisan yahay in gantaale ay ciidamada TPLF mar kale ku garaaceen gobolka Amxaarada dhawaan ayaa ahayd markii ay gantaale lagu garaacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahridaar xilli uu dagaal ka socdo gobolka Tigreeya hadaba Tigreeya ayaa waxa ay bilowday dagaal rogaal celis ah kaas oo ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya waxayna xogihii ugu dambeeyay ee la soo aruuriyay sheegayaan in ciidamada Tigreeda looga adkaaday gobollo badan iyadoona iminka lagu hareeraysan yahay magaalada Makalla oo caasimada u ah gobolka Tigreeya hadaba daawadayaal sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha Itoobiya oo hadlay kaas oo digniin culus u diray madaxda Tigreeya Abiy Ahmed ayaana 72 saacadood waxa uu qabtay inay isku soo dhiibaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sarsare ee Tigreeya Abiy waxa uu hogaanka Tigreega u sheegay in la marayo meel aan laga noqon karin xogaga jabhadda xureynta shacabka Tigreeda TPLF oo gacan ku haya dhul buuraleyda ayaa iyana wacad ku maray inay dagaalka sii wadayaan oo aysan isdhiibin dagaalka oo dhowr toddobaad dhex maraya ciidamada dawladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa daacadda u ah Tigreeda waxa la rumaysan yahay inay boqolaal qof ku dhinteen kumanaan kalena ay ku barakaceen mar sii horeeyay ciidamada dawladda dhexe waxa ay ka digeen in magaalada Makalla oo ay ku nool yihiin 500 oo kun oo qof in taangiyo lagu hareeriyay ayna dhici karto madaafiic in lagu garaaco wax naxariis ah ma jiri doonto ayuu yiri afayeenka ciidamada oo hadlay hadaba hogaanka TPLF oo u waramayay wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay ciidamada daacadda u ah TPLF inay diyaariyeen qorshe rogaal celis ah oo ay kaga adkaanayaan ciidamada dawladda hirar iyo muujada dagaal ay nagu soo qaadeen balse waxtar ma lahan ayuu yiri mar uu waramayay wakaalada wararka ee Reuters hadaba muxuu yahay qorshaha dawladda dhexe ee Itoobiya dawladda dhexe ee Itoobiya waxa ay sheegeen in ciidamadu toddobaadkii hore inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah balse waxa adag in la helo warar madax bannaan oo xaqiijinaya guusha ay dawladdu sheegatay maadaama weli telefoonada iyo internetka deegaankaasi ay ka go'an yihiin tan iyo markii uu dagaalkaasi bilowday war murtiyada dawladda ka soo baxay Master Abiy waxa uu yiri wadadii burburka ay haysteen xilligii la soo afjari lahaa ayaa hadda la joogaa balse inta ka hor waxaan mar kale idinkugu baaqayaa 72 saac gudahooda in aad si nabad ah dawladda isugu soo dhiibtaan maadaama hadda la joogo meel aan laga noqon karin fursadii ugu dambeysay ka faa'iideysta Abiy Ahmed xogaga TPLF waxa uu baaqay inay si nabad ah isku soo dhiibaan shacabka magaalada Makalla waxa uu baaqay inay taageeraan xogaga dawladda si kooxda uu ku sheegay burcad deegaanka Tigreeda isku aruursaday cadaaladda loo horkeeno hadaba sidoo kale waxa jira dawlado kale iyo madax caalami ah oo ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Tigreeya madaxweynaha koonfurta Afrika sidoo kalena ah gudoomiyaha midowga Afrika ayaa 3 madaxweynayaal hore oo Afrika ah u magacaabay in ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac balse dawladda federaalka ee Addis Ababa ayaa waxa ay marar badan diiday baaqyada loo jeedinayo in wada hadallo la sameeyo waxaana la sheegay in ergadaasi oo ahaa 3 madaxweyne oo hore oo Afrikaan ah ay la kulmi doonaan oo kaliya ra'iisul wasaare Abiy Master Mama Mehretio oo ah la taliyaha sare ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in wada hadallada ay ku habboon yihiin
kadib marka ay ka adkaadaan ciidamada maamulka TPLF tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhaxeeya dowladda Itoobiya iyo xoogga TPLF ee deegaanka Tigrayda waxaa gabi ahaanba meesha ka baxay isgaarsiinta iyo gaadiidka deegaankaasi ka jiray. Haddaba daawadayaal waxaan rabaa ugu dambeyn in aan barnaamijkeena ku soo gabagabayno dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo. dagaalkani waxa uu ka dhashay khilaaf xoogan oo muddo u dhaxeeyay xisbiga TPLF oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed uga awoodda badan Itoobiya iyo dowladda dhexe uu hogaamiyo Dr. Abiy Ahmed, iyada oo khilaafka ugu weyn uu soo ifbaxay markii Abiy Ahmed bishii June uu dib u dhigay doorashada guud isagoo oo sababeeyay fayraska corona dartii in doorashada xilligan aysan ku dhici karin. TPLF dowladda dhexe uu hogaamiyo Abiy Ahmed waxay u aragtaa sharci darro iyagoo ku doodaya inuusan Abiy haysan sharci uu dalka ku hogaamin karo. 4 bishii November ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ilaamiyay howlgalka dhan ah ciidamada TPLF isagoo ku eedeeyay in maleeshiyada daacad u ah ay weerar ku qaadeen xarun ciidamada qaybta waqooyi oo fadhigeedu ahaa magaalada Maqale, balse TPLF ayaa eeda loo soo jeediyay dhinac isaga dhigay maleeshiyadka daacadda u ah TPLF. ciidamada dowladda dhexe ka soo goostay ee TPLF la saftay iyo maleeshiyad hubeysan marka la isku daro xoogga TPLF ee daacadda u ah tiradooda waxa lagu qiyaasayaa 250,000 oo askari. runtii waxaan u malaynayaa in uu hadda deegaano badan oo Maqale ku dhow iyo wadooyin gelaya ay qabsadeen marka uu isbidahayo in ay nimankii si unu jabeen marka in waqti kale uu siiyo si ay waraaqana way daadiyeen baa la lahaa ciidamada militariga ee dalka. marka waxaan u malaynayaa inuu hadda ku gacan sareeyo digniintan dambe uu bixiyay markaad xagga dagaal. Abiy waa markii labaad ee uu digniin noocan oo kale soo saaro. hore waxaa jirtay maruu isla waqti inta leeg oo 3 maalmood in isku soo dhiibaan uu qabtay hadiiba ay dhici weydo maxaa kale u banaan baad isleedahay? kulley dagaal fudud ma aha. niman 27 sano dalkan ka talinayay casriga haysta ciidan trained ah ama saraakiil sarsarana haysta weeye. marka inuu dagaalku daba dheeraadana waa la arkaa, inuu hore usoo afjarmana waa la arkaa. marka wayna adag tahay in warar dhexdhexaada laga helo deegaankaas maadaama uu qadkii isgaarsiinta uu ka go-an yahay gebi ahaanba. marka source of information ka aan helayna waxa weeye waa laba dhinac dowladda federaalka iyo dhinac dowladda deegaanka Tigrayga hormuud ka yihiin TPLF. marka warar xooggaala oo dhab ah oo dhexdhexaada maadaama aynay jirin ognahay waxa weeye hadda ay sheeganayaan dowladdu waa ku dhow yihiin caasimadda deegaanka Tigrayga ee Maqale. Abiy wuxuu ku celcelinayaa in la gaadhay meel aan ka soo noqosho lahayn.